waxa maanta magaalada Borama ee xarunta gobolka Hawdal si rasmi ah uga bilaabmay olole nadaafadeed oo hore ugu dhawaaqay duqa degmada Borama Maxamed Axmed Warsame Baradhe qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin mas'uuliyiin shacab kala duwan iyo laamaha dawladda ee gobolka Hawdal ayaa waxa ka qayb qaateen ololahaasi ololahan oo ahaa mid laga fulinayay dooxa galbeedka magaalada Borama ayaa saaka waxa isugu soo baxay bulsho aad u kala duwan hadalla kooban oo halkaasi laga jeediyay ayaa waxa u dhaceen sidatan u baaqay ee ugu yeeray inay ka qayb qaataan camalkan khayriga ah ee maanta halka ka socda. Dhulkeenna aynu nadiifino, magaaladeedna aynu nadiifino, waxa weeye arrin aad iyo aad u qiimo leh oo diin ahaan iyo dadnimo ahaanba inoo fiican. Inaanu ma aragtay sidaa uu maayirku sheegay aan diyaar u noqonno, maayirkii ugu horreeyay afarta degmo iskugu yeedha guddideeda ee ma aragtay 13-kii aan dooranay la fadhiista waa kii horreeyay. Alxamdulilaah, waxa weeyaan walaalayaal, nin walba mas'uul baa saaran, shimbirtu labada garab bay ku boodaa. Haddii aanu la shaqayn weyno dee waxba qaban maayaan. Innagaa laynaga rabaa hi iyo hooba inaan isgarab taagno. Maanta waxaan joognaa seerihii galbeedka, bidixdii magaalada. Maayirka horreeyay ayaa dhirtaa bilaabay, waa loo aayaa. Maantana isagu qashinku ka hoos gurayaa, uu inala joogaa. Hal saac iyo badh baan maayirka raadinayoon dadkii ka garan waayey. Waa kii koowaad. Arrun maynan ahayn. Dee runtaan isku sheegnay dhaha igu seegini. Waa ninkii koowaad. Maayiradii hore baabuurtiiya lagaag maay jirin, askaraag soc socota. Wallaahi hal saac baan raadinayay. Ololahan bilciso celinta bulshada magaalada waxa ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan ololahan dib loogu soo celinayo bilicda magaalada. Qof walbana doorkiis waa inuu qaataa, qof walba inuu ka bilaabaa qashinka inuu iska fogeeyo, gurigiisana uu ka bilaabaa. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle. Maanta waxaan u soo baxnay inaan ka qayb qaadano annagoo ah mu'asasatu al-karam, guddoomiyahiina ahaan oo matalaya mubaarak Cumar Xasan, inaan ka qayb qaadano baaqii wadaray duqu magaaladu aan soo ajiibnay oo noqotay culimmadu quduuda u horeysa ay ku dabadayanaya dadku. Marka maanta waxaan soo baxnay hawsha inaan ka qayb qaadano. Runtii annagoo oo ah wasaaradda howlaha dhulka iyo guriyeynta gobolka Hawdal, shaqaalaheegii maanta waxaanu qayb ka nahay inaan qayb ka qaadano ololaha nadaafadda magaalada Borama. Waa meel danguuda, waa meel bulshada u dhaxaysa. Waxaan soo ajiibnay baaqii uu noo soo diray guddoomiyaha degmada ahna duqada magaalada ee ku saabsan ah inaynu maanta oo sabti ah ka soo qayb galno ololihii koowaad ee nadaafadda ay soo qaadaan golaha deegaanka cusub. Ka dhalinyar ahaan iyo ka xisbi ahaanba waan ku faraxsanahay inaan howlahan oo kale ka qayb galno. Dhanka kale, duqa degmada Borama Maxamed Axmed Warsame Baradhe oo hadalla kooban jeediyey ayaa waxa uu bulshada ku nool magaalada Borama ee xarunta gobolka Hawdal lagu baaqay inay si ballaaran uga qayb qaataan ololahaasi. Waxaana uu sheegay guddoomiyuhu in ololahaasi noqon doono mid la joogteyn doono, kaasi oo laga fulin doono qaybaha kala duwan ee magaalada. Dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay maanta oo noo astaynay maalintii aynu ugu talagalnay inaynu nadiifino labadii beerood ee danta guud ahaa, labada beerood ahaa meelo dalxiis, iminkana uu qabsaday qashinku. Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadaha dhammaan ganacsatada, shirkadaha kala duwan ee ka qayb qaatay, mid kastaba magac ay leedahay baan ku salaamaynaa. Waxaan leenahay waad ku mahadsantahay inaad ka qayb qaadataan oo aad ajiibtaan baaqii aan idinku yeedhnay ee ahaa inaynu magaaladeenna nadiifino. Haddii ilaahay idhaahdo, waxaynu samayn doonaa maalin kasta toddobaadkii hal maalin ayaynu nadiifin doonaa. Maalintaasina waxay noqon doontaa maalin fasaxa haddii ilaahay idhaah. Guddida arrimaha bulshada ayaa kolley qorshaha idin soo dejin doonta. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account.
saving account iyo investment account. Ku xidha account-kaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel, waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa account-kaaga, lacagna lagaaga soo diri karo si toosan ugu la socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.